khilaaf maalmihii ugu dambeeyey cirka isku shareeray ayaa soo kala dhex galay maayirka hargeysa iyo ku-xigeenkiisa oo ay la kala safteen mudanayaasha golaha deegaanku xubnaha golaha deegaanka hargeysa ayuu khilaafkani u kala jebiyey laba garab oo ay kala hogaaminayaan maayirka iyo maayir ku-xigeenku halka uu xoogayaha fulintuna dhexdhexaad ka ahaa ismarinwaaga udhexeeyay labada dhinac garabka maayir ku-xigeenka ayaana awood badnaa waxaana lee xaqiijiyey inuu hogaaminayey mudanayaa tiradoodu gaadhaysi koob iyo toban kuwaas oo si cad uga hor yimid hogaaminta maayirku ku hor socda golaha deegaanka iyo habdhaqanka siyaasadeed ee uu muujiyey muddadii uu xilka hayey inuu isku koobay dhammaan bashaqadii dowladda hoose waxqabadkii golaha deegaanka oo uu keligii sheeganayo xidhiidhka uula lahaa mudanayaasha kale oo uu jaray wada shaqaynla-aan iyo fudayd badan ayaa lee xaqiijiyey inay aqlabiyadda golaha deegaanka hargeysi ku eedeynayeen maayirka taasoo sababtay inay isku bahaystaan mooshin ka dhan ah hoggaanka golaha deegaanka sidoo kale waxaa lei xaqiijiyey in khilaafka maayirka iyo maayar ku-xigeenku uu selka ku hayey arrimaha maamulka kaas oo gaadhay heer ay saaf dhaafaan isla markaana horseeday in mudanayaasha golaha deegaankuna ay la kala safdaan dhinaca kale mudanayaal gaadaya shan oo la safnaa maayirka ayaa dhankooda lee xaqiijiyey in qorshaha u dejisnaa uu salka ku hayey in wada hadal ay kaga hortagaan mooshinka ay abaabulayeen aqlabiyadda golaha deegaanku xogayaha fulinta dowladda hoose a hargeysa siciid nuur jaamac oo muddadii khilaafku tagnaa dhexdhexaad ka ahaa ayaa ugu dambeyn dadaal ku bixiyey inuu isku soo dhoweeyey labada dhinac kadib muddo toban cisho ah oo ay dhufaysay siyaasadeed iskugu jireen labada garab xogayaha guud ayaa ku guulaystay inuu si gaar ah isku horfariisiiyo mudanayaasha golaha deegaanka halka uu kulamo kalena iskugu keenay maayarka iyo ku-xigeenka xogayhii siciid nuur ayaa lee xaqiijiyey inuu isku dhageystay doodaha ay kala qabeen labada dhinac kadibna uu ku qanciyey inay iska turxaan saaraan wixii ay kala tirsanayeen balse ay muhiimada siiyaan in shaqada hargeyso loo midoobo meeshana laga saaro wax kasta oo khilaafka kusii jiri karo maayirka iyo maayar ku-xigeenka ayaana xogeeyey siciid si gaar a ula yeeshay kulamo sababay inay si gaar ah uga heshiyaan wixii tabasho ah ee ay kala qabeen dadaaladii uu waday xogeeyaha fulinta ee dowlada howse siciid nuur jaamac ayaa ugu dambeyna sababay inay isku yimaadaan labada garab ee ay u kala fadhiyeen golaha deegaanka hargeysa kuwaas oo iska turxan saaray khilaafkii ay kala qabeen isla markaana iskaga soo baxay dhufaysyadii siyaasadeed ee ay iskugu jireen waa markii labaad ee muddo laba bilood gudahooda wuu xoogayaha fulinta dowlada hoose xaliyo khilaaf soo kala dhex galay mudanayaasha golahaasi khilaafyadaasi oo salka ku hayay aqlabiyada mudanayaasha oo labada jeerbasallu ka muujiyey habdhaqanka maamul iyo midka siyaasadeed ee maayirka hargeysa mar kalena waxaa la dhowri doonaa muddada uu golaha deegaanka ka maqnaado khilaafka uo xogeeya siciid nuur ku guntaday in lasoo afjaray ee ka taagnaa dowlada hoose hargeysa